madhafka taariikhaha Soomaaliya marnaba lagu ma qorin magaca Maxamed Ismaaciil Cali Sitay balse diiwaanka darbiyada lagu qaxweeyo wali waxa la hadalaya xasuusii stadium Muqdisho shakhsiga maanta sheekadiisa aan ka hadlayno waa Sitay saddexleedii ugu horeysay xidigii ka dhaliyay garoonka stadium Muqdisho waakana maxaan lahaay كان تاريخ من بيقول لي هاي وقول كان صدح هذا قول عن كده اللي هو قول كان صدح هذا قول عن شيء كده اللي قول كان نفسي قول كان نفسي سوى كده اللي هافتين كورة إبرة إبرة كل ما تي هافتين كده اللي كان بيجي ده لما كسر معلم أو لكن حاجة كسر شيء سنة ساسو إيراني أيام قول كان صدح قول كده اللي قد شد واجبات قرن محمد إسماعيل علي ستي أيام كل سفية سيدة أسكري لو قبها ذي حرمها عيدن كا kadib markii loogu yeeray in kulankiisii labaad ee furitaanka garoonka stadium Muqdisho ay ka qayb noqdaan xilli maalin koor uu ka soo laabtay u ciyaarista xulka qaranka dalka Soomaaliya ee aaday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar inta la yeeray hursad u dhalo xadda xulka qaranka lagu magacaabay yaani waxaan ka mid waa askari oo wadanka difaacaya maahan in qol kaliya in dif lagu difaaco hadii lagu magacaabo xulka qaranka macallin lagu magacaabo naadiyalka macallin waxna diidi karo ta maahan man la diidi karo sababtoo ah waa qof kasta Soomaaliyeed oo diig ama diig Soomaaliyeed ku jirto uu ku khasban yahay inaanu diidinba waa inuu ka qayb galaa dib u biska wadanka ciyaarihan Sitay ayaa sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa taageerayaasha marka uu kubadda lugta ku qabsadana iyagana ay ahaayeen kuwa sacab iyo sawaxan hal mar ugu sara kici jiray boosishka oo meesha ka ciyaari jiray waa runtii nambar 11 baan ahaa oo guranahay bidixdan ka ciyaaraa meeshan waa meeshaydii intan eereedan dhinaca kale marka loo roogana waa dhinaca kale haa marka waa meesha alcaanka ku ahaaba runtii dadka xaggan fariisto wax waa qeyladood qeylood ma fariisan jirin ba way ogyihiin waana nool yihiin maanta maxamed ismaaciil wuxuu dhex joogaa nasiib waxaan u yeeshay maanta caasimadeenna qaaliga muqdisho inaan dhex joogo maanta ciyaaryahan hore maxamed ismaaciil cali waxa uu wataana neesta ah Sitay oo ahaa gaari mid ka mid a baabuurtii ka shaqayn jirtay magaalooyinka jawhar balcad iyo muqdisho oo loogu naanaysi jiray hase yeeshee dadka ay ugu yeeri jireen magacaasi maadaama baabuurkaas la dhihi jiray Sitay Manokto wallaahi exactly ma sheegi karo laakiin in yar oo markaa fudud baan ahaa aad u fudud oo baasha aad u jecel yacni waxa weyaan baasha waxaan wada anoo sidii masko oo kale saas waana sii socda garoonkana u jeedid ma daali jirin yacni waxa waaye tababar badan ba samayn jiray waana cidbay ogeyn hadda haddaan wax kaaga sheego waxaad leeyahanba dadkii dhegeysana waxa leeyahin anba aniga marka la xasuusto wax leegta waagii waxbaa ku dhinnaa mise caadi baad ahayd sababta waxay tahay kooxda horseed baan u ciyaarayay tarbuunku ku yaala horseed warshadda kookada marka la dhaafo anba isbitaalka xoogga derbiga ayaa habeennimo aan ka booji jiray sagaal saac habeennimo waxaan aan jiray daynayle ayn orod ku tii jiray keligay